الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. استمر إلى يوم هذا سبحانه وتعالى إلى يوم هذا كريم يوم هذا. وحكروا ما نقي وحوي عد على عدك صور شقي سي هشيس كن. إيوه وضيع شيء قلتها قلتك صور شقي سي مليش كها. إيوه أكاديمية ذا. وهي هذه يوم هالسين. وحاسنا ما حلا أنا أقول حب بانو صارني أنت أنا دورش العضو أدان عدنا هاي أنا الشخص أنا ويجود بي إلى سجال قفبان أدري إن لشوتيو أنت عشان يتمكن بيش قط بدي مدحونه تحسن أركي وح عنصر تقلنا عنه هن لأنه هو ممنوع شرع ومشي ويان لسكو أديك سد أوده أوده مدحتويله يلا اسكو مقونشو انت قرات دمراديه ده ابسولوت باور مترو دمراديه ده وحوي شاكم بانس باتشرا الشرع قالو كره سوده ما كان اركن انا وين ارنتاس هي ارين لغا تغي ايشو لي اسكو هاي ونقطي شخصي ورير وير يو شخصي اسكيل انا نقطي الشيس كاني وأقول ما نسوم على نوتني سوم على جوش الوحوي إن الدورش على الدون كنا إن رسوي إن جدنتينا وحفظي حالك نقوليال عن شرعهن مدافعي ذلك وح على وحي جسوي أنجر عندو ما الوحيني هرنا وأنا كل شقيني عن شاء الله إن مرك دمادو خلاف التشوتيو طلد وحكم في عن تاي إن الله وضيعشوا هذا قف طلد على إذا يركب بهادون ببهدين عن شاء الله هداني شري هرمونيزيشن أصحابته يكسرت فك الحياة وأنا يسكو على السمين إنه خلاف صنع لندن إيش يسوى لسكو قبته ولا قوم رما لكن مشرت هيتري في الدفتف يا عداود ولا قصارى ساسان كل شقين شرني ساسان انت سو ملحونا كل صو شقيني وعن شاء الله ينا سو مالنا الوحي كعانا ماشي هاد اسم قلك ولا الشقين تا دلالك كدينا خلافك أدليس كدينا هدال اللي لي فرقرينين باهدو دي ينا ينا تشتغل اسكو هاي سكدينا انا وحان كورا ديارني ملحوين ينا ينا كله هرقرينو وح على واحد نوجب هانت هاي لابد حس بينها أنا كرة ديارنا هاي أنت لازم تروح عن شيء على هاي إنه يقول هلول كرة عياران وحيك السوق قريب قال حق دق على كينان أيام ديارون أنا إلى كعد سنة يا وحين وح كل نقوم كنا وده شر وحين يقول كنا كل قارك كنا وده شر وحين ندد كنا هروب مرن تنا وده شر ترجع سيارة اسمع عليهم بالليلة عن شاء الله هنا نسكرب قالوا ده يرتي إن نية دول اسمه ده وحيد ده تكون نجس سوقيان قبلنا شرعي إلى لهم شرعي هدنا لو كلا سام ما إما سخير وإن شرعي إلى لنا ليس كده يا إنترس كشخص يا غبي على ده ليس كده يا أنا يا عبد الرحمن لا بحس بقى كلا سياسة بعمل هاي هذا يا ده أنا إسكولير أبصر نهاي dekala siyaasad baan marka ina anaga la noo arkana marka aan ilaah xubaa isku ray noqono labanoo isku reera ina la noo arkana de meel dhic jirin waa in institution is as institution ay noo aamina yaan loo abtirin yaan leenahay war family baan noqona yaan ina kala qalqaan reer Soomaali madax waxa ku mahadsan tahay ilaahayna ku mahad يا معان سقبصنا نيو بيتش أم بلابنا أنا وحي تركوا مقبنا أين هوشة وكل قبنا قال لا وحي واجب كأجل الشال إله وكهول وكوف ودين دونا ولا سك أدوك ساري أنت بدني أنا وانا وكو قرب تاجن هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمتي وحن أذياد وقم هالعلية مناسبة ما تاين نقول نمي عرنت هشيس كان ما انتعين هريالله
kaasoo suurtageliyey inaynu isfaham intii hore ka dhow isugu nimaadno iyadoo xalku yahay in doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanku inoo qabsoomaan sanadkan aynu ku jirno gudihiisa. Runtii dadaal badan baa jiray oo dad badan ay sameeyeen ama axsaabta ahaadaan ama bulshada wadaha ka tirsanaadaan oo doonayey in caqabadan doorasho la-aanta laga gudbo iyo muranka siyaasiga ay nagu raagay axsaabta iyo xukuumaddaba. Waxaan si gaar a xusayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saydiici oon isleeyahay iyadoo in badan in la wadaagtay aada buu ugu dadaalay in arrimahaasi isfaham iyo guul ku dhammaadaan. Guddigii dhexdhexaadinta laftigooda way dadaaleenoo heshiiskoodii waxbanu hadda ka qaadanay halkan, iyaguna runtii waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jecelahay maalmaha ugu dambeeyey inaan xusaab tigay Cali Ibraahim oo isna aada u dadaalay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa runtii deeshalay waxaynu haynay wax kale maantana oo ah in doorashadii ayna rajo badan ka qabin, laakiin ama urur la furo ama hawl kale la galo. Laakiin maanta alxamdulillah rabbil caalamiin waxaynu kusoo noqonnay inaynu u wada guntanno sidii aynu uga mina dhaalan lahayn doorashadii inay qabsoonto. Axsaabta way ka go'an tahay sidaa adiga kaga gaantay madaxweyne in doorashadii la qabto. Waxaana rajaynaynaa in heshiiskani uu noqdo mid aynu ku guulaysano, sulxu xudaydiya noqdo insha allahu, kii aynu kaga baxaynay murankii iyo in doorashooyinkii noo qabsoomaa noqdo, ka duwanaado kulamadeennii hore iyo heshiisyadeennii horeba insha allahu. Heshiiskan waxyaaba ku cusub dee Soomaaliland ba ku jira. Guddi qura inoo qaban jiray doorashada, laakiin maanta waxaynu ku heshiinay si doorashadu inoogu qabsoonto oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in commissionka jiraana jiro, guddi kalena oo isugu jira commissionkii hore ee qaranka iyo ajnabiba ay noo qabtaan doorashadii. Madaxweynadkooduna uu ku dhammaanayo saan heshiis ku qoran saan filayo markay doorashadu natiijadeedu soo baxdo. Waan soo dhaweyneynaa heshiiskaas. Waxaanan ku rajo weynahay inuu noqdo heshiis aad looga baraandegay oo aan insha allah waxba nagaga soo noqon oo shuruucda loo eegay oo caqabado sharciyo dambe inaga hor imanayaan aanay jirin. Waxay noo waajibahuun sida heshiiska ku qoran maanta u dhaqan gelaya marka la saxeexdo. Marka diyaar baan u nahay wax kastoo nagaga soo aada hawsha fulinteeda iyo dhaqan gelinteedaba. Waxaan rajaynayaa waqtiga aynu qabsanay 2020-ga in doorashadii noogu qabsoonto. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Halkan xisbiga kulmiya iyo xukuumadda waxay u yimaadeen in xal loo helo oo mudnaanta doorashada la siiyo. Waxaanu door bidaynaa inay doorashada baarlamaanka iyo dowladaha hoose iskuskan inoo qabsoomaan. Haddii aad qoosantay waxaanu qabanayna, taas baan u soconaa. Haddii idina aad tidhaahdeen doorashadaasaanu annaguna u soconaa sida isoo gaadhay, annaguna taas baanu doonayna. Maantana waxaan jecel lahay in badan baynu ku wareegeysanay inaan doorashada awoodda saaro. Marka koofidaas waa tii kulmiye,
saasaanu kashis ku nahay halka waxay anaga ay dheer xeerka dalka u yaala kulmiye mooda saaray anuu isaaray inaan aaliyo anoo dhaxwa xisbiyada oo dhan anna waxaan kan doonaya inaan ka cadeeyo marka ay tahay awooda dawladda iyo ilaalinta xeerka inaan dhex ka xisbiyada si aynu shaqada wada qabano markaynu boolatiigayno xisbi loo eegayo kofeeda xisbigu waa halkeeda laakiin inaanan taa ku gudbinin xeerarka qaranka inaanan ku jirin xisbiyada kale waan yaqiisanahay ilaahay hortiina waa ku dadaalayaa inaan taa dhex ka ahaado saaxiibadeena waxaan doonayaa inay ila dareeman tahaa oo haddii aynu sharciga ku marano aanan u xaglinayn dan xisbiga kulmiya ee la malata qaranka yaan la dhalaan berita la noolaan saadu ma hawsha la wadaya war xeerka aan ilaali dhibaya wixii aad igu qoonsataa inta waxa weeye mawduuc aynoo yaallaa waxaanu maanta doonaynaa inaanu si dhiteyl u dhammayno inu ka heshiino ra'yiga farriin ahaan igu soo gaaray inaan qaadate oo inaan inagu ka wada hadal oo ahaa ra'yigii kasoo amkamay qolada odayaashii hore waxay idhaahdeen iyo la ysku daray iyo kuwii dambe qoladii akaadimiyada ee qoyaanka ra'yiga ay soo beeska u lahaayeena ah guddidii hore oon looga maarmayn waaye arag farsamo iyo labada xisbiya mucaaridka oo maanta iyaga aaminsan iyo gudda sharciga ku dhisan oo aan waaye arag badan lahayn idinkuna aa ka beediidintihiin inay dhibatada taala taataan filaya sharciyan markaanu egna waxaynu u baahan nahaysa ay sharcigu u jiro inuu hawirgasho in labadii la iswaafajiyo la isosiiyo oo kuwii arribteena la keeno waaye arrimadii aaminada ku qabteen kuwii sharcigana aan la burburin karin yaa tana labada aan iswaafajino oo aynu doorashada qabsano ra'yiga aan u fadhina halkan waa ka kii baynu gudagelaynaa waa isu dul qaadanaynaa waa isfixriixanaynaa wixii danta qarankuna ku fadhi doorasha aan kulena waa gaarayna dee doodana turje anagu intaasaan meesha la nimin marka waxaan leeyahay mid unbaan saxayaa oo guddoomiyaha ucid wadadii aanu qaadnay aanu aanu askarin sharcina waay ahayd saxna waay ahayd ummaduna way soo dhaweysay ciidina iskumay taalsanaysa haddii wadadu xurato sharci baa la raacaa sharciguna waxa war nimankii doo xisbiyadiis afkaran waaye hadda wadda xisbiyada la furo ila dadka doorasho la-aan maaye hadday xisbiyadu heshiyaan baarlamaanka amadood ma geyn karo waana tan kuwa fadhino marka halkana inaanu dee wixii badnaa haddii sharci la eegayo oon sharciga aana dul qaadanayna dee maba inaa fadhina ila shalo waa adigii cadgalaa khaan dhale weeye aanoo dalku khiyaameeyey haddana waa inaan ku soo dhaweynaye dee dulqaadka dhan kara geeg marka sharciga waynu ku adaalaynaa waxaa dee dulqaadkuna waa kaanu kula joogo